faafaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax lala eegtay shaqaalihii waday dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Xuseen Washington ayaa faafaahinaya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo la eegtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen qaar ka mid ah injineerada dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in qaraxaas uu ahaa miino nooc dhulka lagu aaso ah, isla markaana injineerada lagula eegtay xilli ay socdaalku marayeen inta u dhexaysa jaamacadda Shabeelle iyo tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dhaawac uu kasoo gaaray mid ka mid ah injineerada qaraxaas la eegtay, isla markaana ka mid ah kuwa dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, kaasoo dhaawaciisa la sheegay inuu yahay mid fudud. Sidoo kale waxaa la sheegay injineerkaas uu dhashay dalka Turkiga, isla markaana uu qayb ka yahay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay asgar ilaalo ahayd injineerada, kuwaas oo saarnaa gaariga qarax lala eegtay, waxaana durbaalkaas gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Weli ma jiro wax waraa oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo uga hadlayaan qaraxii maanta ka dhacay inta u dhexaysa tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale jaamacadda Shabeelle ee duleedka Muqdisho, kaas oo la eegtay gaari qooqan ah oo ay la socdeen injineerada dhisaya wadada gacanta wadada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye. Tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheenna Mustafa Cali Cadow. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan ka doodista qaraarka qaramada midoobay ee tirsigiisu yahay 1325, kaasi oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka nabad iyo ammaanka. Tababarkani oo muddo 2 maalmood ah socday ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, xubno kaga socday ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Hirshabeelle Daaqay Saaq Xasan ayaa ka hadashay. Waxaan soo gabagabeeyay maanta seminar oo 2 maalmood soconayay oo aan ugu dooday in xaquuq la aadanaha iyo qaraarka qaramada midoobay oo tirsigiisu yahay 1325. Barnaamijka horta magaciisa waxaa la joint program. waxaan ku soo qabanay Johar asii 4 barnaamij camal. Hadda waxaan joognaa Beledweyne, waxaan ku qaban doonaa sidoo kale 4 barnaamij oo barnaamijka sidoo kale maalin aan qaban doono Duulayra. Barnaamijka maanta noo soo gabagabeeyay waxa soo qayb galay bulshada rayidka, maxkamadaha, wasaaradda line ministerka aanahay, sidoo kale waxaan rajaynaynaa in seminarka uu noqdo mid lagu intifaaco, oo sidoo kale waxaan rajaynaynaa in extensiono badan oo la sameyn doono aan barnaamijka qabanno. Waxaan u taaganahay wasaaradda maamaha dambe waxay xoog saaraysaa sidii kor ugu qaadi lahayd deegaanka ay matalayso ee dowlad goboleed Hirshabeelle ee dhanka xuquuqda. Wasiirka wasaaradda sidoo kale waxay dadaal badan ugu jirtaa inay qabato shaqooyin badan. Wasiirka xogeenka wasaaradda haweenka Hirshabeelle Xaliima Cali Saciid oo soo xirtay tababarka ayaa hadalo dardaaran ah u jeedisay ka qaybgalayaasha tababarka. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena 2 maalin loo soconayay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sida quruxda badan leh aa uga qayb qaadateen barnaamijka waa in kaga mahadcelina. Waxaa rajaynayaa inaa 10-20 maalin meesha ka socda inaa ka faa'iidaysateen. Wasaaraddani waxay u heelan tahay in barnaamijyada halaan ay ka bataan, inaa marar badan is arki doonana waa rajayna. Deegaanada Hirshabeelle xilliyada qaar waxaa ka dhaca tacdiyo aanan waxba laga qabanin. Mustafa Cali Cadow, warbaahinta dalsan, Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa fariin bogaadin ah u diray madaxda dowladda Soomaaliya, wariyeena Cadow ayaa siyaan baqadaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxda dalka waxa uu ku bogaadiyay doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen shirkii dib u heshiisiinta beelaha deegaanada galmudug ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb lagu soo xiray ama uu ku soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si wanaagsan uu soo dhammaaday iyadoo laga gaaray guulo aad u wanaagsan.
wasiirka ayaa waxa uu ergada ka soo qayb gashay shirkii waa shirka metelayna beelaha galmudug deegaanadeeda kala duwan oo markaasii ogeysiyay in xal waara laga gaaray deegaanadooda isla markaana dadku ay nabad ay ku gaari karaan iyagoo si wada jir ah gacmaha isku haysa intii uu socday shirka ayuu waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in la dhameeyo arrimo yaryar oo beelaha qaarkood kala dhex yeelay madaxa ugu sarreeya waa madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ayuu uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen arrimaha galmudug oo waqti badan ay ku bixiyeen sida uu yidhi galmudug ayaa haatan wixii ka dambeeya waxa ay isku diyaarinaysaa in ay markaasi doorato madaxweynaha bedeli doona kan haatan talada haya ee axmed ducaale geel laxaab iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa waxaana sidoo kale la dooran doonaa baarlamaan cusub oo lasoo magacaabi doonaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada u ahaa galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday shirar dib u heshiiseeneed iyada oo tirinka dhowr jeer uu booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan cali khayre beelo ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolka galgaduud ayaa la heshiisiiyey iyadoo ugu dambeyntiina madaxweyne farmaajo uu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee halkaa ka socday ciidamada xoogga dalka guutada 11aad qaybta 43aad ayaa waxa ay howlgallo ay ka wadan qaybo ka mid a gobolka jubbad hoose ciidanka daraawiisha jubbaland ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab ayaa howlgallo ka qorshaysan waxay ka fuleen degaano ka tirsan degmada jamaame ee gobolka jubbad hoose ciidanka howlgalka gaarka sida gaarka ah u qabtayna ayaa waxay ka yimaadeen magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbad hoose ciidamada ayaa howlgalku waxay sidoo kale ka fuliyeen nawaaxiga degmada jamaame halkaasoo saldhigay ku leeyihiin dagaalamayaasha al-shabaab islamarkaana waxaa intaasi ka dibxiyay dagaal dhex maray labadii dhinac oo sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa sheegay in ciidanka howlgalka fuliyey ay ka dhaqaaqeen oo ka dhaqaaqay webiga ay weerar qorshaysan ay kula wareegeen tuulada lagu magacaabo bandar jadiid ee degmada jamaame oo u jirta 7 kilomitr iyadoo sheegeen in halkaasi ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka al-shabaab sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegeen dagaalamayaasha al-shabaab ay dagaalka uga gubeen sidaa sheegeen 15 dagaalame islamarkaana ay ku dileen aniraada 15 dagaalame halka 5 kalena ay ku dhaawaceen waa sidaa hadalkay u dhigeen saraakiisha dowladdu yihiin waxaa kaloo ciidamadu ay tilmaameen in howlgalka intuu socday lagu qabtay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab si kastaba ciidamada xoogga dalka soomaaliya kuwa daraawiishta jubbaland ee ciidanka sida gaarka u tababaray danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay degaano ka tirsan gobolka jubbad hoose ka waday howlgalka dhanna dagaalamayaasha al-shabaab madaxweynaha maamulka puntland ayaa safarkii ugu horreeyey ku gaaray garacad madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaan xeebeedka garacad oo hoos tagta magaalada galkacyo ee gobolka mudug wafdiga madaxweyne dani ayaa waxaa ka mid ahaa maalgashayaal ajnabi ah iyo soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada garoowe ee xarunta gobolka nugaal ujeedka madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani u gaaray deegaan xeebeedka garacad ayaa waxa ay tahay sidii uu kormeer ugu sameyn lahaa dhismaha dekedda cusub ee garacad oo heer gabagaba ah maraysa sidoo kale wuxuu intuu ku sugan yahay madaxweynaha puntland saciid dani wuxuu ula kulmi doonaa dadka deegaanka garacad madaxweyne saciid cabdulaahi dani waa safarkii ugu horreeyey ee uu ku gaaro deegaan xeebeedka garacad tan iyo markii la doortay halka warkaasi aad ka dhageysaneysaan waa idaacadda dalsan muqdisho soomaaliya iminkana akhbaaraadka dibadda ururka taaliban ayaa sheegay in iyagu ay albaabada u furayaan kulankii wadahadalka ee kale u dhexeeyey dowladda maraykanka iyaga waxaana sidoo kale ay sheegeen in iyagu ay doonayaan wadahadalkaasi dib loogu laabto afhayeenka wadahadalada afghanistan ururka taaliban u qaabishan wadahadalka dowladda dalka maraykanka ay kula jiraan ninka lagu magacaabo maxamuud cabaas ayaa waxa uu b b c da u sheegay in isagu hogaankiisa ururka taaliban ay diyaar u yihiin inay dib ugu noqdaan in wadahadalkii dowladda dalka maraykanka ay kula lahaayeen magaalada dooxa xarunta dalka qatar sidoo kale waxa uu sheegeen iyagu ay si aada u doonayaan in arrintaasi laga dhabo islamarkaana dowladda dalka maraykanka ay ka laabato go-aankeedii ahaa in ay joojiyeen wadahadalkii ay la lahaayeen ururka taaliban sidoo kale maxamuud cabaas ayaa waxa uu sheegay
إن هجانك دلك مريكانكا ومدهونا دلك سيدونا ترامو أولا لي هادالكي وهادالكي كوحضا إلا لهيد أوروكا طالبان سيدو كانان واحا وشيغي إن سيقو دونا إنو كاقب غلا كونا كلا دونا إنو كردعو ماسا لوز نشاشتاقو اللقومبا قابا كان ديبيدو هالكاسي كوكونا ملهايين مدهونا دلك مريكانكا دونا ترامي ودهونا دلك سي أفغانستان oo isaguna Ashraf Ghani sidoo kale wada hadalka ninka uu qaabishan ururka Taliban ee lagu magacaabo Maxamuud Abbas arinta dalka Afghanistan sidoo kale waxa la sheegay ku dhawaad 48 qof oo ay dhinteen kadib markii goob uu ku sugnaa Ashraf Ghani madaxweynaha dalkaasi Afghanistan isagu doonayo in uu qodobad u jeedo dad soo baxay kadib markii uu doonayo dadkaasi inuu sheego ujeedadiisa uu ka leeyahay mar labaad hadii loo doorto madaxweynimada dalkaasi laakiin arinta sidaa way iska bedeshay kadib markii nin mooto wata uu soo dhaxgalay dadkii isu soo baxay isla markaana uu qorxiyay sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi 48 qof oo ay dhimatay ku dhawaad 22 qof oo isbitaalka caay loola cararay dadkii intooda badan dhintay kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay inay u badnaayeen haween iyo caruur Suudiga ayaa ku biiray isbahaysi ka howlgalo biyo mareenka caalamiga ah Suudiga ayaa sheegay inay ku biireen isbahaysiga uu hoggaamiyo Mareykanka si loo sugo amniga biyo mareenada caalamiga ah ee bariga dhexe kadib weeraro lagu qaaday goobaha laga soo saaro saliidda iyo shidaalka Sarkaal u hadlay dowladda Saudi Arabia oo aan la shaacin magciisa ayaa Xuseen Boqortooyada dalkaasi ay shaacisay inay ka qayb galayaan dhismaha amniga caalamiga ah ee badaha iyadoona howlgallada ururkaasi ay horay ugu jireen Australia, Bahrain iyo Boqortooyada dalka Ingiriiska. Mareykanka ayaa aasaasay isbahaysiga dalal dhowr ah kadib kolkii lala wareegay maraakiibta xamuulka ah ee qaada shidaalka taasi oo saraakiil Mareykanka ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen Iran halka dalkaasi uu isna beeniyay in wax lug ah uu ku leeyahay weeraradaasi wasiirka tamarta ee Saudi Arabia ayaa sheegay in boqortooyada ay dhamaadka bishan soo celin doonto wax soo saarka saliidda ee shidaalka